marka hore ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ee kelidii baynu mahadnaqaynaa way adag tahay markaad wax qorshaynayso oo waxaad ka warwaraysaa talo ma fuli doonaa qorshahaasi mise ma fuli doono iyada oo ay jiraan waxyaabo badan oo laga yaabo inay hor istaagaan marka dhagaxdhiga aniga inta badan warwar baa igayara qabsado oo waxaan aada u farxaa marka meesha aynu dhagax dhignay kolba la furayo marka horta waxa ilaahay mahadiya oo dhammaanteen farxad inoo ah maalintii halkii aynu dhagax dhignay ee aynu halkaa isugu nimid ee aad ballan qaadeen dhulkii ee dhulkii aanu idinka guddoonnay in horta maanta dhismihiisi uu taagan yahay oo maanta ardaydina ay noo joogaan dhismihii iyo iskuulkii oo si qurux badan oo heer saraa loo dhisay oo kuraasidii ay yaallaanoo maanta ay baro yihiin oo insha allahu kuwa imaka iskuulka aynu ku xaraynay yaryar ayna la joogaa cidaanay ugu horraynahaynin wax ilaahay loogu mahadiyo waxaa jira laba qorshe oo qaran ahaan iyo dhammaan dadka jamhuuriyadda Soomaaliland laga faa'iidayo oo gebagaba ah maanta oo aan ku faani karno oo wasiirkan aanu ku hambalyeen inuu jecelahay inuu halkaa ka sii wado insha allahu labadaa qorshe waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada dhowr iyo toban sanaan jooga anigu marka iskuul la dhisayo iyo marka qof la shaqaalaynayaba may ahayn standar may mari jirin maanta marka shaqaale la qorayo waxaa la odhanayaa xafiiskaasi miu baahan yahay imise shaqaalaabaa jooga shaqayntee leeg baa ka socotaa iskuulkaasi miu baahan yahay ardayntee leeg baa joogta imise fasal buu haystaa marka waxa meesha ka baxday in aanu suldaan u shaqaalayno qof ama mas-uul kale u shaqaalayno ama mid annaguba macrifad lahaan u shaqaalayno balaanki wuu yaallaa boqol kun oo sannoodan boo jamhuuriyadda Soomaaliland ay jirayso kaasun baa oolaya oo jiraya marka iskuul la dhisayana lama odhan jirin halkee u baahan iyo halkee arday joogtaa oo maanu haynin balaanka kani ka mid buu ahaa markii qorshaha aanu dejinay waxaa loo eegayaa iskuulladaas toban toban baan isugu xidhnay tobankii meelood ee la degan yahay imise meelood baan dhisnay baanu eryanaynaa annagu iyada oo meelihii dhisnaana aanu tayaynayno macalimiintii iyo wixii baanu tayaynayno haddana waxaanu dhisme la raadinaynaa meelaha aan dhisnayn halkani waxay ka mid noqotay haddaba dhismahani ma aha dhismo uun meesha iskaga soo dhacay waxay ka mid noqotay markaanu eegnay tobankii goobood ee ay ahayd inay ka dhisnaataan meelihii ugu mudnaa ee ay ahayd in waqtigan laga dhiso taas qorshihii wasiirka wasaaradda waxbarashadu kolley madaxweynaha uu la tegey madaxweynihiina wuxuu yidhi halkaana idinku aftaxayo iskuulka ugu horreeya ugu baahida badan leh meesha ay baahidu ka jirto anigaa ugu aftaxaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay ilaahay aftaxaagaasuu noo qaadayaayo insha allaahu inkastoo imika labaataneeyo aan marayno aftaxaagaasaa ilaahay noo qaadaya insha allaahu uulul amrigii weeyaan maadaama iskuulkii maanta aynu dhisannay maadaama ardayda ay joogaan waxaynu doonaynaa in iskuulkii guddi aad iyo aad u awood badan oo annaga sankaana qabata oo waxa loo baahan yahayna weydiisa oo wax walba naga oo macalimiinta la shaqaysa oo maamulka la shaqaysa oo guddoomiye gobolka la shaqaysa ayaanu idinka baahannahay arday way joogtaa waa sababtaan ku dooranay dadna way degan yihiin waa sababahan ku dooranay laakiin waxaanu doonaynaa intii laga rumeeyo oo nin waliba aanu adhigay cidun baa raaci doonta intaynu nooleyn baa adhigu iska noolaaye in maanta aynu waxbarno haddii aan la yidhaahdo sabtida iskuulkaasi uu furmaya ardaydaana xiisadii ugu horreysay baa loo dhigayaa macalimiintana sabtida way idinla joogaan insha allahu waxaan doonaynaa haddii aleen bartaa laga sii wado ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala kelidii ilaahay baa mahadleh ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan leh uuna siiyey amniga iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo caafimaadku ina siiyey alxamdulilahi rabbil caalamiin maalintii halkan la dhagax dhigayey ee hay-adda safe the children iyo hawsha wasaaradda waxbarashadu ay socotay ee lalahaa halkan arday baa joogtay ha laga dhiso ee aanay weli run noqonin waxaanu islahayn talo ma rumoobaysaa mise ma rumoobayso waqti soo socdana ilaahay baa og in sidaa aad u qorshaysay ay u dhacayso iyo in kale waxaa noo farxada in wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo halkan dhagax dhigay maanta xadhigii laga jarayo oo munaasabaddii aynu joogno marka dugsi halkan laga dhiso ee ardaydii badh la keeno qaarna ay joogaan xaafadihii aanay weli imanin waxaan doonaynaa guddida waalidiinta ee dugsigu inay arrintaa aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyaan berigii hore marka xagga waxbarashada waxaa laga bixin jiray geel baa laga bixin jirayoo kii sac haystaa wuxuu ka bixin jiray lo-buu ka bixin jirayoo kii beer haystaa beertuu ka bixin jirayoo marka nin waliba wixii u haysta unbuu ubadka si qur-aanka loo baro maanta haddii la yidhi iskuulku waa frii oo ardaygii buugtii baa la siinayaa daabacnayd
oo macallinkii wasaaradda waxbarashada iyo dawladdu mushaarkii siinaysaa waalidkii waxaanu ka doonaynaa inay waqtigooda bixiyaan oo ay ilaashadaan iskuulkan midka aan ku adkaynayna waxa weeyaan in maamulka iyo macallimiinta lala shaqeeyo oo guddida waalidiintu ay isqaybiyaan oo qolaba maalin halkan ay joogto dalka jamhuuriyadda Soomaaliland 600 iyo dhowr iyo konton goobood oo bilaa iskuul baa jira 600 iyo dhowr iyo konton ka goobood oo bilaa iskuulka ee aan hal fasal ka dhisnayn maxaa lagaga doortay iskuulkan qalax intaydan gaarin dugsi sare aan la siiyo iyo aan loo soo kordhiyo degmada Hargeysa oo iskuulkan uu ka mid yahay maanta xadhigaynu ka jareynaa 100 goobood oo dadagan yihiin oo arday ay joogto oo population joogo oo aan iskuul lahayn baa jira mudnaanta waxaa la idin siiyay maadaama oo la idinka soo raray bartii aad deganeydeen ayaa mudnaanta la idin siiyay imikana ardaydu haday soo bataan sidaa la sheegay mudnaanta waa la idin siinayaa insha allah ee waxaynu doonaynaa ardaydu inay iskuulka soo buuxiyaan oo intaa labadeedaad keentaan haddii allah weyno ogolaado ardayda aad sheegteen ee dugsiga sare iyagana guddida waalidiintu way rajistar garanayaan inta halkan degan liiskooda waa inoo keenayaan haddii allah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in iyagana ay helayaan iskuulkoodii oo bartan looga dhisayo ama wasaaraddu ay qorshe u samaynayso.